Trump oo shaaciyay inuu hayo cadeymo halka dhabta ah uu ka yimid coronavirus ku soo dhawaada qol media TV. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Khamiistii ugu hanjabay Shiinaha canshuur cusub isaga oo sheegay inuu arkay cadeymo muujinaya in cudurka coronaviruska uu ka yimid shaybaar ku yaala magaalada Wuhan. Viruskan ayaa la rumaysan yahay inuu sanadkii tagay kasoo bilowday suuqa xoolaha lagu qalo oo ku yaala magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Hase yeeshee, waxaa jira warar suuqeed sheegaya inuu kasoo baxsaday shaybaar si sir ah oo ku yaala magaalada Wuhan. Mar wax laga weydiiyey haddii uu arkay wax cadeymo ah ama uu hayo oo lagu kalsoonaan karo oo muujinayo in fayraskan uu kasoo bilowday macaadka fayraska ee magaalada Wuhan, ayaa Trump waxa uu ku jawaabay haa, waan hayaa. Mar wariyayaasha ay ku cadaadiyeen sababta uu taas ugu kalsoon yahay, ayaa Trump waxa uu yiri taas kuma sheegi karo. Trump ayaa isku dayaya inuu sida ay Shiinaha ula tacaaleen dilaaga cudurkan coronaviruska ah ka dhigto arrinta ugu weyn ee ololihiisa dib u doorasho. Mar wax laga weydiiyey inuu nasakhi doono deynta ay Shiinaha ku leeyihiin Mareykanka, Trump waxa uu ku jawaabay in taasi uu u samayn karo si kale. Taas waan samayn karaa, balse xitaa lacag kale oo badan ayaan ka qaadi karaa aniga oo saara ayaa canshuur dheeri ah, ayuu yiri madaxweyne Trump. Inkastoo bishii Janaayo ay heshiis ka gaareen dagaalka ganacsiga, ayaa haddana weli 3 meelood 2 meel canshuurihii ay isku soo rogeen Beijing iyo Washington ay weli yihiin kuwa halkoodii jooga. Weerarka cusub ee Trump uu ku qaaday Shiinaha ayaa imaanaya iyada oo xog cusub ay muujinayso in cudurka coronaviruska uu horseeday in 30 milyan oo qof ay ku shaqo waayeen dalka Mareykanka sababo la xiriira xayiraadaha la soo rogay. Shaqo la'aanta iyo dhaqaale xumada ayaa aad u wiiqaysa rajada madaxweyne Trump uu ka qabo in dib loo soo doorto doorashada dhacaysa 3 Noofembar ee sanadkaynu ku jirno. Waad ku mahadsantahay daawashadaada si aad u hesho warar xaqiiqda ku salaysan channelka Subscribe Qol Media TV. Gambareelka furo, lana wadaaga asxaabtaada.